soo dhawaada warka doornimo ee calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare oo meel ka furo daawo wararkii u dambeeyay waa doornimo ahad ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre oo xayiraadii laga qaaday isla markaasina markii ugu horeeyay dalka dibadiisa u dhoofaya ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta safarkiisa ugu horeeyay ugu ambabaxay dalka tan iyo markii ay codka kalsoonida si lama filaan ah ugu la noqdeen xildhibaanada golaha shacabka isla markaasina 7 daqiiqo qura lagu riday Kheyre ayaa ku sii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedi loo kalsoon yahay ama sida warbaahinta qaarkeed ay soo tabiyeen isla markaasina magaalada Muqdisho uu ka ambabaxay sidoo kale waxaa la filayaa in Jabuuti oo kulamo gaar ahi kula qaato madaxda sarsare ee dalkaasi isagoo oo kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin doorashada 2022-ka isla markaasina Kheyre uu doonayo inuu halkaasi kaga guuleysto madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa wuxuu ku soo aadayaa xilli heshiis midaysan laga gaaray doorashooyinkii dalka isla markaasina lasoo saaray jadwalka iyo sida loo wajahayo doorashada qaranka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah musharaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 4 sano ee soo socota wuxuuna bilaabay ololihiisa ku aadan doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka isla markaasina uu doonayo inuu ka arsado madaxweyne Farmaajo Kheyre ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray ku sugnaa Muqdisho isagoo kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta kala duwan oo ay ka mid yihiin afhayeenkii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari isagana dhibbana u ah madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi si kastaba ha ahaatee Kheyre ayaa iminka oo dalaga rogay xayiraadiisa isla markaasina waxa uu sameynayaa safaradii ku saabsan ololihiisa doorashada hase ahaatee waxaa macquul ahi siyaasiyiin xooggan oo ku sugan Nairobi inuu asigana ku biiro isla markaasina halkaasi uu kasoo jabhadeeyo madax kasta ama nin kasta oo musharaxay waxa uu kasoo jabhadeeyaa Kenya hase ahaatee Kheyre ayaa asigana ka marnayn inuu halkaasi kasoo jabhadeeyo sida ugu guuleysan lahaa kursiga uu iminka ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku tagay dalkaasi Eritrea isla markaasina halkaasi lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor dhaweed gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Asmara si diiran ugu soo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi afwarkii booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadan doonta muddo 2 cisho ah sida ay xaqiijiyeen xukuumadda Asmara sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi iyagoo ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hor inta uusan gaarin Asmara kasoo ambabaxay magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed halkaasi oo uga qayb galay munaasabadda dhaqan gelinta heshiiska Suudaan Eritrea ayaa sidoo kale tababar siisay dhalinyaro Soomaali ah oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo dhowaan loo qaaday dalkaasi Eritrea isla markaasina qaarkood ay ku sugan yihiin halkaasi waa booqashadii 3-aad uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tagay dalkaasi Eritrea muddooyinkii u dambeeyey xiriirka wadamada Soomaaliya Eritrea ayaa ahaa mid sii xoogaysanaya gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay isbahaysi gaar ah sameysteen dalalka kale ah Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya kuwaas oo dhaca geeska Afrika dhinaca kale maamulka Hirshabeelle oo dalbatay ciidamo dheeraad ahi ka hor doorashooyinka dalka wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka warbixiyey xaaladda Hirshabeelle gaar ahaan tan ammaanka wasiir Kheyre ayaa sheegay in dhowaan jawhar ay marti gelinayso 2 doorasho oo mid lagu soo dooranayo xildhibaanada 2 aqal iyo tan Hirshabeelle oo maamulka ahi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay u baahan yihiin ka maamul ahaan ciidamo dheeraad ahi oo suga amniga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar waxay marti gelinaysaa 2 doorasho oo mid ka mid ahi lagu soo dooranayo xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose tan kale waa doorashada maamulka Hirshabeelle oo wakhti ahaan ku soo beegantay xaaladdaani ayuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa intaasi ku sii daray marka magaalooyinka doorashada ay ka dhacayso waxaa imaanaya bulsho ka badan kuwa ku nool waa loo baahan yahay in la kordhiyo ilaaliyaasha nabadgelyada musharaxiinta qudhooda waa culays kale waa in aad ilaalisaa dadka magaalada kuwa degay iyo kuwa musharaxiintaba ayuu yidhi wasiirka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay laga dayrinayay amniga gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka
xog xasaasiya Nairobi oo noqotay xaruntii ololaha doorashooyinka musharaxiinta mucaaradka oo gabi ahaanba halkaas isugu tagay isla markaasina Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo fangareynaya musharaxiintooda si uusan u soo laabanin madaxweyne Farmaajo waxa durba bilowday ololihii doorashooyinka 2022-2023 kadib markii madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedada ay soo saareen habraacyada iyo shuruudaha doorashada lagu galayo iyo jadwalka doorashada ee 2022-2023 madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa saacado kadib heshiiska Muqdisho u dhoofay darad magaalada Nairobi isagoo halkaas kulamo kula leh saraakiil ka tirsan dawladda Imaaraadka Carabta iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina halkaasi isku baheysanaya madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa ka ambabaxay Muqdisho Kismaayo gaari kadibna Nairobi sii gaaray isagoo lagu wado inuu halkaasi kulamo xasaasi kula yeesho saacadaha soo socdo maadaama Nairobi loo wada joogo in halkaasi musharaxiinta qof walba uu raadinayo taageeradiisa si kastaba ha ahaatee Madobe Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsam iyo siyaasiyiin badan ayaa halkaasi isku baheystay Imaaraadka ayaa hore u bilaabay olole uu doonayo inuu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya ee soo socoto waxaana sargaalka Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya Xuseen Darwiish Al Shamsi uu fadhi ka dhigtay magaalada Nairobi halkaasoo uu kula kulmay madaxda maamul goboleedada dalka wuxuuna hore kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor waxyaabo badan u balan qaaday xogta la helay ayaa sheegaysa in Imaaraadka uu doonayo dhismaha isbaheysi siyaasadeed oo xoog leh oo lagu soo saarayo musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya 2028 Febraayo uguna guuleysta madaxweynaha xilka ka sii dhamaanayo ee rajadiisu aysan sii fiicnayn madaxweyne Farmaajo waxa magaalada Nairobi ku sugan musharaxiin fara badan oo u taagan xilka madaxweynaha iyadoo sidoo kale doorashadii 2016-kii ahayd xarun ay isku abaabulaan musharaxiinta mucaaradka ku ah madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheikh Maxamuud oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii 2016-kii wuxuu halganka ka soo bilaabay madaxweyne Farmaajo dalkaasi Kenya gaar ahaan Nairobi iminkana asiga ayaa halkaasi loogu soo duulayaa dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo reer Suudaan uga digay arrin ku dhacday Soomaaliya qudbadna kaasi ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ee dalkaasi Suudaanta Koonfureed ee Juba ayaa halkaasi ka jeediyay khudbad ku aadan dhaqan gelinta heshiiska nabadeed ee u dhaxeeya dawladda Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee ka jira galbeedka iyo koonfurta dalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyay munaasabadda dhaqan gelinta heshiiska nabadeed ee u dhaxeeya dawladda Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi ayaa bandhigay garab istaaga shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta nabadda xasiloonida iyo midnimada walaalahooda dalka Suudaan ayaa lagu yiri war saxaafeed ka soo baxay filaa Soomaaliya madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlayo colaadaha sokeeya waxa uuna ka warbixiyay murugada iyo dib u dhici xanuunka badnaa ee dalkeena ka soo gaaray dagaalkii sokeeya ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha ishaystaan sidii ay uga gudbi lahaayeen saameyntaasi ayuu yiri Farmaajo dabcan maanta ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dawladda Suudaan oo qura ee waa mid sidoo kale u wanaagsan dawladaha walaalaha ah ee dhiirrigeliyay heshiiskani isla markaasina taageeray nabadda iyo wadajirka sida dalkayga oo kale haddii aanu nahay dawladda xubnaha ka ah urur goboleedka iyo bahda qaramada adduunka waxaan mas-uuliyad wadareed naga saaran in nabad lagu dhammeeyo dagaalkii ka jiray qaybo ka mid ah Suudaanta Koonfureed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dul istaagay sida nabadda ay door weyn ugu qaadan karto horumarka bulshada kobaca dhaqaalaha iyo xasilooni siyaasadeed oo dhab ahay taas oo dani ugu jirto Suudaan iyo guud ahaan gobolka ayuu yiri waxaan nasiib iyo sharaf weyn ii ah in aan goobjoog ka ahaado saxiixa heshiiskani nabadeed ee maanta dhacay waxaan u hambalyaynayaa dawladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaan dhinacyada garwadeenada ka ah heshiiska heshiisku dhacay waa guul taariikh ah oo u soo hoyatay dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka ayuu yiri madaxweyne Farmaajo dhinaca kale Puntland oo ka hadashay sicirbararka ka taagan suuqyada Puntland wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa shalay iskugu yeeray kulan muhiim ah oo diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha sicirbararka iyo kor u kaca sarifka doolarka shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo khuburo aqoonyahanno ah oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dood iyo falaqeyn kadib wasiirka ayaa magacaabay guddi dhaqaale oo ka soo tala bixiya xaaladda sarifka iyadoo maalmaha ay wasaaradda maaliyadda soo saari doonto siyaasadda lagu xakameyn lahaa arrimaha sicir bararka